waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu darkaroon ee aad wararkay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka qayb galay xuska 1 Luulyo oo ah markay gobollada koonfurta Soomaaliya xornimadooda qaateen. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland waxay shaaciyeen in maanta si rasmiya u bilaabmay imtixaankii dugsiyada sare iyo kuwii hoose. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay in dalka oo dhan uu ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxay magaalada Burca ka bilaabeen tababar la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta. Xisbiga mucaaradka wadanina wuxuu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay garoonka magaalada Burco. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada wararkeenna fasan, balse intaynan u gelin wararkeenna aynu ku nasanno qadar adeega bulshada.